waxay damaan ugu shay qaar kamida bahla halkani ku nool kuwaas oo iyagu fursadaha noocan oo kala raadiya isla mar ahaantaasina waa qaar kamida ayda balse aan ahayn ayda la dhaqdo oo ah qaar ay duureeda halkaas ku nool isla mar ahaantaasina kuwa kale way ka yaacayaan balse midda dhaqada ku jirta iyadu awood ma laha ay kaga cararto waana jaanis isaga waa mid ku mamay oo u bartay kuwan waa mid la nool oo marka qaar weerar ku soo qaada xataa waxa uu dili karaa mid 18 bilood jirta ee 12 fiit ka dheer waxa uu dhiman rasti wali tababar badan balse haatan waxa uu wataa noloshiisa qaangaarka midaas oo u baahan tababar badan orod badan iyo sidoo kale xeelado badan oo halkan lagu badbaado qoysaska duurjoogta kangaroodu mararka qaar waxay noqdaan boqolaal balse kuwani waa qaar tirayar sidoo kalena rasti waa mid lab waxaanu soo jeedinayaa tashanka ama dareenka kuwa lab oo iska eegaya waxa uu doonayaa sidoo kale kuwa ficiisayn la loolamo midkan yari waxaanu halkani ka helay mid ka mid a loolanku waa bilow waxaa loogu yeedhaa feerka kangarowga waana qaar khatar badan waxay halkani ka baranayaan casharo muhiima waxaanay muhiim u tahay dagaalada dambe ee markay qooqaan dhex maraya waxaa lagu dagaalgalayaa hubculus waa luga hore kuwa dambe iyo sidoo kale madaxa waxaana daawanaya kuwa dhadig waa laga guulaystay waqtigan rasti balse dagaalku khibrad ayuu ugu filan yahay qiimo badanna waa u leeyahay isaga naftiisa waana markii koowaad waa waqtiga loo baahan yahay wax badan inay bartaan waqtigan oo kale waa waqtiyada ay cajaa'ibka ku noqonayaan waxyaabo badan oo ka jira deegaanka da'dan markay tahay kangaroodu deegaankana la qabsanayso la qabsiga deegaanka xayawaanada wax badan ayuu ka saacidaa waxaa ka mid a daaqa iyo biyaha si uu la qabsan lahaa waa xayawaan ka mid a xamaaratada kuwaasoo dubkiisa uu aad ugu eeg yahay madaxiisa deegaankana ku nool waxaan had iyo jeer laga waayin meelaha saxaraha ama saxre xigeenka waxa uu doonayaa rasdin wax badan ka ogaada xayawaankan iyo wuxuu kaa qabanayo miyaa uu la saaxiibaa ma feer ayaa uu ku dayaa balse midkan ay bahwadaagta yihiin qoratadu isagu dan iyo heelle kama laha waana warka iyanaanu khatar badan ku lahayn kangarogu waxay sidoo kale madadaalo u tahay midkan yar ee rasti halkan oo ka mid a bartamaha dalka austreeliya bilo badan ayay sidan oo kale qalleylkeedu uu yahay mid heer sare ah isla mar ahaantaasina geedaha laftooda ay dhintaan waxaa keliya atay halkani ku sii noolaan karaa waa bahasha loo yaqarir kangarowga iyo sidoo kale cawska oo isagoo ah mid daata iyo geedaha jirada dheer ee waasantay balse inuu jirto boqolaal mayl waxaa ka soo muuqday raxmadda eebbe waxaa mar kaliya jawiga abaarta oo isku beddelay barwaaqo waa mid taasoo noolaanaysa dhulka ilaahayna ku arsaqayo waxaa markaba biyaha xambaaraya ee liiladaha iyo gacamada kuwaas oo u qaadaya meel aanu roob ka di'in oo u jirta boqolaal mayl marka hore waa yaryin oo waa iliilado marka dambena waxay isu beddelayaan laag biyo badan qaata kuwaasoo meel fog gaadhsiin kara waxay laagahani biyaha geenayaan meelo abaara halkaasoo ay xinta badan xayawaanadu ay sikidiisa ugu soo ururaan malaayiin makhluuqaada oo ka soo hayaamaya dhulal aad u fog kuwaas oo jira boqolaal meel iyo sidoo kale xayawaanada halkani ku nool ayaa anfacaya waxay qabaan kuwa yaryar rajo waxay la kala baxayaan baalasha iyo baabacda intaba
waxay ka mid tahay gaangaroodo xayawaanada reerheynta iyo dabaaldega ku jira. Shimbirtan lagu magacaabo Imiyo waxay maalintii cabbi kartaa biyo xadigooda lagu qiyaaso 4 gallon. Waxay sidoo kale ku yar yar cabbayaan galaan iyo badh halka inta badan ku qowsanayaan. Waxaa lagu qiyaasaa xadadka ama tirada shimbirtan loo yaqaano Imiyuga 500,000 kuwa halkan ku nool. Waxaa intaasi ku dheer, waxay u fiican Imiyuga ayaa u fiican deegaan wadaagta oo dhan. Waqtiyada keymaha dhex qaadayaan midhaha iyo sidoo kale ubaxyada cunayaan ayaa waxay daadinayaan siirka, kuwaas oo hadheer noqon doona geedo cusub. Todobaadadu waxay isku beddeleen bilo, sidoo kalena rasti. Waa mid xoogaystay, waa mid deegaanka la qabsaday oo haatan isagu istifaaci karaya, balse markaanu khibradda lahayn kuwa yaryaray kangaruudu mararka qaarkood waxay wajahayaan khatar aad u badan. Waa maska adduunka ugu sunta badan leh, waxa uu hal mar diri karaa qaniinyadiisu 100 nin, isla mar ahaantaasina midkani waa mid khatartiisu aad u sarreyso. Waana mid ku caana dilka xayawaanada naasleyda la isku yidha. Saxaraha Australia waa boqortooyada xamaaratada, sidoo kalena kangaruudu waxay caan ku tahay la noolaanshiyaha masaska khatarta badan leh. Laba iyo toban nooc oo ka mid ah masaska halkan ku nool Australia waa kuwa dila dadka ugu badan caalamka oo dhan, balse masasku ma aha xamaaratada ugu waaweyn halkani. Waa nooc ka mid ah xamaaratada, waa mid khatar badan, waa mid sidoo kale sida maska sun badan leh, isla mar ahaantaasina waa mid cunta kangaruuda yaryar. Sidoo kalena masaska qaarkood ayaa cunta, balse maanta waxay isu waajahayaan midka loo yaqaano midka bari ee cawlan. Carabkeeda farageetada ayay kaga weeraraysaa maska madaxa, isla mar ahaantaasina waxay ka qaadaysaa sunta iyadoo kaga tegaysa meel cidla. Masacagalaydan hal albaab oo keliya ayaa u furan. Waxay sidoo kale noqon kartaa masacagalaydani dabinka dhimashada. Maqaarka mid ka mid ah xamaaratada ayaa waxa uu ku dhex qarsoomayaa oo liqaysa maqaarka mid kale. Waqtigu waa uu soconayaa, rasdina waxa uu noqday mid u koray jidhahan iyo sidoo kale khibradahan. Waa 150 pound haatan miisaankiisu waa mid marqoyeystay oo koray. Waxa uu maanta la kulmayaa mid ay u kulmeen hore. Waa midkaas oo isaga dagaalkii ugu dambeeyey uga adkaaday. Waqti dheer kadib, rasti maanta waxa uu doonayaa inuu mar kale awooddiisa tijaabiyo. Midba waxa uu doonayaa midka kale inuu weerarka kaga horreeyo, isagoo madaxiisa dib u geedsanaya, isla mar ahaantaasina jeenyaha doonaya inuu madax kaga garaaco, isla mar ahaantaasina laadka iyo jugta hoose. Waa mid intaasi u dheer labadoodaba. Waxaa halis geli karaa dhikilaha ama xiniyaha midka lab ee gees walba, isla mar ahaantaasina midkan lab ee kale waxa uu ka khibrad badan yahay midka yar ee rasti lagu magacaabo. Kuwa dhadiga ay halkan iyagu wax muraada kama laha dagaalkooda, balse kii roon bareerka u haray.
balse rasti midkan waa uu ka da'yar yahay kana khibrad yar yahay marka la garab dhigo. Balse ugu dambeyntii boqorkii dhulka ayaa ku dhacay rastina waxa maanta gaaray guushiisii ugu horeysay halkan. Ugu dambeyntii rasti waxa uu noqday midka halkan ugu xoog badan uguna sarreeya waxaana dhulka ku daray midkii kale.